waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe General Maxamed Abshir Airport soo cagadhigatay diyaarad sidii kooxda Muqdisho City Club oo dhawaan isku diyaarinayso ka qaybgalka ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika. Kooxdan ayaa u timid kulan saaxiibtinimo inay la ciyaarto kooxda kubadda cagta horseeda ciidamada qalabka sida ee Puntland. Kulankan oo ka dhici doona magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar maalinimada Khamiista 16/09/2020, kooxda Muqdisho City Club waxaa garoonka diyaaradaha General Maxamed Abshir Airport ku soo dhaweeyey xoghayaha xiriirka sportiska Puntland Mustafa Majcaase, xoghayaha kooxda horseed Axmed Maxamuud Axmed, gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Nugaal Siciid Xasan Cabdi, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay xoghayaha xiriirka sportiska Puntland Mustafa Majcaase iyo xoghayaha kooxda horseed Axmed Maxamuud Axmed. Ugu horreyn, Ilaahay oo mahad iska leh nabadgelyo inuu ku keenay caasimada Puntland ee Garoowe. Waxaan leenahay kooxda Muqdisho City Club ku soo dhawaada caasimada Puntland ee Garoowe marti kuma yihiin dhulkiina Soomaaliyeed baa timaadeen. Only waxaad ini dheer waa inaad dalabrasho ku martaan, dalabrasho unbaa u socotaan. Xaqiiqdii waxaan u mahadcelinayaa Abuukar oo aan idhi nasuga intaan garoonka hagaajinayno. Anna garoon qurux badan u baahnay iyo dad baan u baahnay dhul inaan barano. Marka Abuukar waa ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay ku soo dhawaada caasimada Puntland Garoowe. Xilka kubadda cagta Puntland wuxuu diyaariyay in ciyaartan ay qabsoonto, ay qorsheedan ka dhaco magaalada Qardho oo xarunta dhaqanka Puntland, iyadoo laba kulan ku yeelan doontaan jadwalkeedana aad haysataan. Waxaan insha Allah safar ugu bixin doonaa magaalada Qardho marka aan qadayno kadib, inagoo laba saac sii socon doona magaalooyin badan si arki doontaan, wax isbaarooyin badan aydan arkayn. Marka taas insha Allah waxay noqonaysaa nabadgelyada Puntland ka jira 750 km baan ku kacin karnaa ilaa 1000 xeebta. Waqti badan way isu qaadan lahayn badda maca magaalooyinka badda Caluul oo kale wayna gaarsiin lahayn, laakiin fursadda iyo waqtiga iyo ciyaarihii inuu sugayo horyaalka dartiis. Marka waxaan leenahay ku soo dhawaada Puntland waxaa kale kulmeysaan soo dhaweyn wanaagsan Soomaalinimo, waana meesha Soomaali hooyada u ah oo inay Soomaali isugu timaado laga abuuray laguna bilaabay, welina raadinaysa Soomaalinimo. Marka waxaan leenahay Soomaalinimadu kaliya wax lagu noqon karaa. Marka ku soo dhawaada Puntland waxaan rajaynaynaa safar nabadgelyo leh, ciyaaro nabadgelyo leh oo qurux badan iyo saaxiibo badan inaad ku yeelataan. Faa'iidada koowaad waxa weeye waa dalbarasho, saaxiibada horteeda inay isbarataan, shacabweynaha Garoowe inay isbarataan, ciyaartooyda Qaxarood inay isbarataan, xidigo inaan facana kolle rag badan waa ku jiraan filaya oo dee ciyaartooy fiirsanaya. Marka waxaan leenahay soo dhawaada bismillaah. Waxaan joognaa maanta garoonka General Maxamed Abshir Garoowe caasimada Puntland. Waxaan halka ku soo dhaweynaynaa kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club oo ay martigelisay kooxda horseed Puntland ee ciidamada qalabka sida. Waxaan leenahay kooxda Muqdisho City Club kusoo dhawaada caasimada Puntland ee Garoowe, waxaan rajaynaynaa in labada kooxood ee cayaar saaxiibtinimo ku dhex mari doonto magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar. Waa markii ugu horreysay aan maleeyaa Muqdisho City Club ay timaado Puntland kooxda horseedna ay ku casunto. Runtii arrintaasi waana farxad gelinaysaa. Waxaan rajaynaynaa in naadiyada kaleto ee waxaan ku dhahdaa Soomaaliya ay sidaasoo kaleto ay iyaga laftoodu ay ugu daydaan Muqdisho City Club oo ay soo booqdaan kooxaha ka jira maamul goboleedada sida Puntland ama state-yada kaleto. Waxaan rajaynaynaa cayaar saaxiibtinimo oo qurux badan inay ku dhex marto labada kooxood Qardho, xarunta Qardho ee gobolka Karkaar. Waxaa kaloo iyana farxada in kooxdu intay Garoowe kasoo degto ay u tallaabi doonto magaalada Qardho oo Garoowe u jirta 220 km. arrintaasi waxa weeyaan waxay kaloo farxad u tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed intay Muqdisho ka timi halka timi haddana safar usii gasho maxaan ku dhahdaa magaalada Qardho. Ruux kasta waxaan ku salaamayaa mansabka uu ku taagan yahay meeshan. Maanta farxaddeena ma la soo koobi karo, aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waana noo farxad inaan maaragtay inuu lagu soo dhaweeyo soo dhaweyntan quruxda badan noo lagu sameeyo caasimada maamul goboleedka Puntland ee Garoowe iyo garoonka General Maxamed Abshir. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa dhammaan bahda sportiga ee Puntland iyo madaxdoodaba. Waxaan si qaas ah ugu mahadcelinayaa kooxda horseed oo casuumaddan quruxda badan noo fidisay. Waan jeclen inaan maaragtay annagana aan ku casuumno Muqdisho, aan ku casuumi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin maanta waxay farxad aan la soo koobi karin. Waxaan dareennay inaan joogno gurigeena, waana gurigeena Garoowe.
sida quruxda badan oo noola soo dhaweeyeen waa sida aan ka filaynay dhammaan bulshooyinka Puntland waa dad qalbi fiican waa dad Soomaalinimada ku weyn tahay maanta protokolka hadaan qal dhaxdhaha laga raalahaa farxadda ay ga tan badisay soo dhaweynta quruxda badan oo noola sameeyna aad iyo aad aan uga mahadcelinaya dhammaan bulshada Puntland gaar ahaan bahda sportiga iyo kooxda horseed oo xoog ciidamada qalabka sida horseed waan ku faraxsanahay runtii inaan maanta wada joogno caasimadda Puntland ee Garoowe naadiga casuuma naadiga kalena waxaan ka rajaynaynaa inuu naadiyada kale ee Soomaaliyeed oo dhan oo sidaas horan u wada casuumo sidoo kale salaankal iyo laaba ayaan idin siinaynaa maadaama aan nahay xirirka Soomaaliga kubadda cagta waan ku mahadsantihiin aad leeyahay sida sharafta badan oo milgaha la aan naadigan u soo dhaweyseenna aad ugu mahadsantihiin iyadoo loo soo galbiyey gudaha magaalada Garoowe lana geeyey goob ay qada sharaf ku lahaayeen ugu dambeyntiina loo galbiyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar iyadoo halkaasi ka dhici doono kulanka dhexmari doona kooxda Muqdisho City Club iyo kooxda horseed ee ciidamada qalabka sida Puntland Shideysi Cabdirashiid Jeego Somali Channel magaalada Garoowe